bismillaahi raxmaani raxiim waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena guddiga abaaraha wadanka Norway waxa uu istaagay guddi isxilqaamay oo ay kamid yahaayeen dadka degan wadanka Norway ama jaaliyad ahaan ka soo jeeda Soomaalida waxa haddana la fadhiyo gudoomiyihii guddiga abaaraha Axmed Cawad iyo ubax oo ka socoto askar ubax abshir fadlan ku soo dhawaada barnaamijkan insha Allah wixii maanta idin hagaagay iyo maalmihii la soo dhaafay sida hawsha u qabsoontay fali tafadal bismillaahir rahmaanir rahiim waxa halkan nala fadhida ubax Cabdilaahi Abshir oo ka socota degmada askar oo u jirta Norway daan garanayna Norway u jirta Oslo caasimada u jirta ilaa 50 kilomitir ilaahay baa mahad leh waxaan ka gudoonay lacag ay degmadaasi soo uruurisay oo ugu tala gashay shaqadii adkayd ee wanaagsanayd ee aan wadnay abaaraha 50,000 iyo 39 karoone oo Norwegiya ayaanu ka gudoonay anigoo ku hadlaaya magaca guddida ka hawl gashay arinta tan waxaan ugu mahadnaqayaa reer askar degmada askar dadka degan ee Soomaaliyeed iyo cidii lacagtan bixisayba waan ugu mahadnaqayaa iyadoo inta ka badanna ay dad badan ku soo direen habkan elektarooniga ah ama fibiska waxa loo yaqaano oo aan hubo in lacag fibis ku jirtaan wax badan ku leeyihiin alxamdulillah aad baan ugu mahadnaqayaa waxaan u sheegayaa dadkii lacagtan soo bixiyay iyo cidii ka soo shaqaysay ee ay ubax ka mid tahayba in lacagtoodu insha Allah ay meel sax ah tagi doonto oo ay gaari doonto dadkii ay ugu tala galeen sida ugu dhaxsaha badan leh ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu ilaahay isaga Ghafuur Rahiim cidii bixisay tan iyo takalaba iyo cidii bixin doonto inuu miisaanka xasanaadka ugu daro waynu adin reer Norway nahay waynu is ogaanay inuu wax qabad karno waynu ka damqarnay caruurteena iyo maatadeena aynu ka daawanayno kamaradaha shaashadaha aynu ka daawanayno aad baan dhamaantiin idinku mahadnaqayaa reer askarow meeshaad ka soo saarteen ilaahay khayr ha idinku bedelo bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan aad ugu faraxsanahay hadaan reer askar inaan macnaha lacagtaas aan maanta gudbinay waan u gudbinay adeer Axmed Cawad iyo ururka Xanaano marka lacagtaas 50,000 ah iyo 39 karoona waana laga gudoomay ilaahay waxaan ka baryeynaa in dadka abaaraha ilaahay ka qaado inuu mataqaana bedel khayr qaba siiyo in anagana ilaahay nagu mideeyo oo aan mataqaana midnimadeena iyo walaaltinimadeena iyo Soomaalinimadeena aan halkaas ka sii wadno insha Allah maadaama aad shaqo soo qabateen yaa kula shaqeeyay si uu shaqeyseen shaqadii muddo aad ku guda jirteen yaad meeshan ugu mahadnaqaysaa oo kula shaqeeyay waxaan horta shaqada laba nooc bay ahayd nooc waxay ahayd tii aan ka wada shaqeynaynay oo mataqaana guddigii isku xilqaamay in arintan u istaagaan oo adeer Axmed ugu horeeyo iyo ubax iyo ururka Xanaano Maxamed Saadaq Axmed kulli dadka ma kala gaaro aad bay u tiro badan yihiin aad baan kulligood ugu mahadnaqayaa shaqada wacan ay qabteen reer askar macnaha odayaasha reer askar Sheekh Maxamed oo mataqaanay shaqo aad u fiican qabtay Dr. Maxamed wiil yaro Cabdiraxmaan la dhaho xildhibaanaha oo askar ka ah dhalinyaro badan baa u kacay oo aanan u kala harin hooyooyin baa kacay ciyaal baa kacay ilmaha yaryara xataa macnaha aad bay u kaceen askar saa oo la socotaanba kulligoodna maaragtay waxay ku faraxsiin wadankoodii maanta wax u ururiyaan ilaahay waxaan ka baryeynaa inuu dhamaanteen ajar iyo xasanaad naga wada siiyo intii baxsatay iyo intii macnaha karisay intii ka qayb qaadatay inta waa u mahad celineynaa waxaan ka sii shaqeyn doonaa gurmadka abaaraha ma ahan sidee abaaraha uga hortagnaa sidee isugu tashanaa hadaan reer Norway nahay hadaan umada Soomaaliyeed nahay hadii aan noqono nahay kuwii wadanka gudihiisa joogay iyo mataqana qurba joogta intaba inaan macnaha arintaas u wada istaagno waana ay bilaabatay wayna sii socon doontaa reer Norwayna macnaha waxay mudan yihiin ku dayasho way midoobeen waa dad mataqana ilaa iyo waqooyiga shirkanis
meesha Norway ugu dambaysa ilaa iyo cirifkeeda kaleeto kulligood isku meel maanta wax ku soo diray ayagoo aan u fiirinayn intee loo wadaa iyo loo wadaa kulligood macnaha ku midoobay inay dadkooda walaalaha wax u qabtaan waxaan doonayaa inaan ogeysiiyo intaas waa intii hore waa inta askar aan ugu mahadnaqayay degmada askar waxaan doonayaa bulshada reer Norway ee Soomaalida ah meel kasta ka yimaadeen inaan ogeysiiyo lacagtan markaanu hawsheeda bilownay meel aan ugu talagalnay oo noo gaar ahayd ma jirin haddana meel noo gaarihi ma jirto markay lacagtu soo ururto waxaanu darsaynaa insha Allah baahiyaha ka jira dalkii aynu ka nimi dabeedna meelba meeshay ka daran tahay baahidu way wada jirtaa yaanu mudnaanta siin doonaa meelo meeshay ka sii baahi badan tahay sidaasaan doonayaa inaan idin ogeysiiyo waxaan doonayaa oo kale inaan ugu mahadnaqo bulshada Soomaalida ah ee ku dhaqan Norway sida wanaagsan ee ay isugu duumeen waxaan codsanayaa oo insha Allah aan ka rajaynayaa inaynu wax walba sida ka ahaan doono waa cusub ay noo beriyay dhibaatadu markay dhacdo dadka waxbay bartaa abaarahan iyo dhibaatada dhacay wax badan bay ina bareen waynu isku kalsoonaanay waynu isku nimi siday ubax sheegtay dacal ilaa dacal waa isku fikrad baynu maanta ka nahay arrintan wixii kale inay yimaadana saasaynu ka ahaan doonaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin waan idin mahadnaqayaa waan idin hambalyeynaya Soomaalida reer Norway